شركان او كدع يا حرونتا وسارد او هرمرينتا خيرات كبيها سوماليلان وحيشيس لبقي سودي كد حمري وسارد بيها سوماليلان ايو وسارد بيها بيرها حنانا دحولها ايو هرمرينتا كلوميسيكا تشموريادا تشبوتي شركان وحا قوبتوكاها وسيركا هرمرينتا بيها سوماليلان محمد موسى ديريه يا قاسمها قود اي وسارد هرمرينتا بيها سوماليلان محمد حسن دير حيشيس كانها ايها دنعيه بضان تابانا يا وحا عانا وكيلوها لبدا الدولادود وسيركا بيها سوماليلان محمد موسى ديريه iyo wasiirka biyaha beeraha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Djibouti Maxamed Ahmed Awale waxana heshiiskaasi dhinaca wasaaradda biyaha Soomaaliland u saxay wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye halka dhinaca Djibouti uu saxay wasiirka biyaha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Djibouti waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane Maxamed Xasan Dirir Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta waxaan halkan ku soo dhaweeyaynaa wasiirka wasaaradda beeraha xanaanada xoolaha iyo biyaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Maxamed Ahmed Awale oo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye ku qaabilay xarunta wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxay ku kala saxdeen heshiis dhinacyo badan taabanaya oo labada dawladood ay ku matalayaan labada wasiir waxaan ku soo dhaweynayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Muuse Diriye wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane Maxamed Muuse Diriye ayaa dhinaciisa halkaas ka hadlay waxaanu xusay in heshiiskan laba geesoodka ay u dhaxeeyo Soomaaliland iyo Djibouti halkan waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Ahmed Awale wasiirka beeraha horumarinta biyaha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee jamhuuriyadda Djibouti oon ku kala seexanayno ayaamahan beddelkay nala joogay intii nala soo aaday goobo badan haddana aanu doonayna inaan ka wada hawl galno soo eegno ayxa iyo meelaha uu dalka kaga jiro inkastuu sii gabaabsi yahay haddana doonaynaa inaan wax badan wada qabsanno waxyaabaha labada dowladood inay ka wada qabsadaan ay doonayaan waxa ka mid ah horumarinta biyaha muxuu ahaa deegaanka abaaraha iyo wixii la halmaala ay xaaynta aynu hadal hayno iyo dhinacyo badan oo kale ishaanu iska sar garaynay inuu soo garanay amaan isla ogeyn maanta ayaynu heshiiskii mabdayga ahaa aynu kala seexayna haddii la yidhaahdo ku soo dhaweynayaa aad iyo aad nood mahadsan tahay wasiirka biyaha xanaanada xoolaha beeraha iyo kalluumeysiga Djibouti mudane Maxamed Ahmed Awale ayaa dhinaciisa soo dhaweeyay heshiiskan iskaashi ee laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Djibouti aniga iyo ligeyga Maxamed Muuse Diriye oo wasiirka biyaha ee Soomaaliland iyo Maxamed Awale wasiirka biyaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha waxaan ku kala waxaan ku heshiinay inaan kala seexanno heshiis laba geesooda oo waxyaalo badan taabsanaya khusuusan biyaha laf dhabarka u ah heshiis baan kala seexanannaa heshiiskaasi oo noo bandaynaya fursadna noo furaya inaan mashruucyadii aan ka wada sheekaysanay aan bilaabi karno si degdeg ah waad mahadsantihiin.